السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان ميلو البيتوات ديوذة كيغا سوغتيه وادي سلامة هيا وواسك دقبلوها كبلو فارح ولا الكيس معو كي كيرا بشير بالله متاناين حاسي قرر ساعب كيس قرش ودرس كيس كنو لا ورونا قرسي كوسا هاجا بكجا لقتي مع الشورية بناوين شان تابقى بغوري رين نبادي ينولول ميلو البيتوات ديوذة كيغا سوغتيه سود وادا قعمهان إلهي إذن مقويو شير قرية عجلدن garsiye beech walba ya meel ba ku tuura idinkoo maasan aad iyo aad waaru guureysanay markasta guusha umada Soomaaliyeed dhinaceeda ayay jirtaa aad iyo aad umada Soomaaliyeed waxay ku guureysatay in madaxweynahoodii Soomaaliyeed mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay magaraysay guri u dhiseen oo lacag waruuriyeen oo uu noqday madaxweynihii ugu horeeyay Afrika qaarada Afrika ugu horeeyay shacabkiisu jacayl ay u qabaan iyo halgacal ay u qabaan inay guri u dhisaan aad iyo aad baa loogu faraxsan yahay aad iyo aad buu madaxweynaha naga ugu faraxsan yahay aad iyo aad bay nabad iyo nolol jamaahiirteedu ugu faraxsan yihiin farxad baan maanta meel aan istaago iyo meel aan lugta dhigo garan lahay dhowrkan maalin anoo duqbilow life ma soo gelin hawshan baan ku mashquulsaneen maanta oo dhan anoo duqbilow waxaan ku sugnaa magaalada Minneapolis waxaan ka qayb qaadanayay arinta lacag aruurinta madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan gaariyay intaan kireeyay ku soo qaadiyay gabdha Soomaaliyeed oo dalkooda jecel oo madaxweynahooda jecel xaqiiqda dhabta maantooda waxaan ku sugnaa magaalada Minneapolis iyo nawaaxigeeda waxaan xataa baabuur dad kaga soo gurayay magaalada la yiraahdo St. Clair magaalooyinka la yiraahdo Rochester magaalada la yiraahdo Mankero magaalada la yiraahdo Wilmer ayaan si volunteer ah dad intaan soo qaado ku keenayay magaalada Minneapolis haddana guryahooda aan dib ugu celiyay gabdho Soomaaliyeed aabayaal Soomaaliyeed dad Soomaaliyeed oo diyaar u ahaa in madaxweynahooda Soomaaliyeed ay garab istaagaan aad baan maanta ugu farxay arintayada lacag xoog leh oo aad u tiro badan ayaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo loo aruuriyay ummada Soomaaliyeed aad bay u mahadsan yihiin qof walba oo Soomaaliyeed waxay u tahay guul oo taariikhi ah oo Afrika ay Soomaali ka dhigtay buu yahay waxaan u jeedaa dalaydii shisheeyaha u shaqeynaysa cadowga Soomaaliyeedna mar walbeeto guushiisa ku farxi jiray ummada Soomaaliyeedna guushooda ka soo horjeeday oo dhaliilayaan u jeedaa shacabka Soomaaliyeed garab istaag ay garab istaageen madaxweynahooda Soomaaliyeed waxaad arkaysaa idaacadaha ay taagan yihiin waxaad arkaysaa social media ay taagan yihiin waxay ku hadaaqayaan ku dhawaaqayaan maxaa madaxweynaha Soomaaliyeed loo jecel yahay annaga idinka jawaabayna sababta loo jecel yahay madaxweynaha Soomaaliyeed waxaa loo jecel yahay wuxuu ahaa nin aamin ah waxaa loo jecel yahay wuxuu ahaa nin wax u qabtay ummada Soomaaliyeed waxaa loo jecel yahay wuxuu ahaa nin amaanadii loo dhiibtay oo Soomaali ku aamintay ka lugeeyay si wanaagsanna ugu maareeyay buu ahaa maalintii xilka uu ka dhamaadayna baabuurka ma uusan raacin waa ka lugeeyay taariikh buu dhigay si nabad ah buu Xasan Sheekh Maxamuud xilka ugu wareejiyay waxaad u jeedaan ummada Soomaaliyeed wanaagooda inaan mardhaba la qarin karin waxaad u jeedaa shacabka Soomaaliyeed inay ka jawaabeen xildhibaanadii lacagta qaatay ee safiirka Imaaraadka uu lacagaha ku taxay inay ka jawaabeen ficil xumadii uu ummada Soomaaliyeed madaxweynahooda kula dhaqmay inay ka jawaabeen ba dareemaysaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa mid quluubta ummada Soomaaliyeed ku qoran weeye waa mid ummada Soomaaliyeed qalbigiisa qalbigooda degay weeye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii koowaad ma waa markii labaad oo shacabka Soomaaliyeed garab istaagayaan hadda ka hor 2012 markii ninkii ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ninkii Shariif Xasan la ururiyay kaambaale intii looga yeeri looga saxiixay inay ra'iisul wasaaraha naga la buriyo shacabka Soomaaliyeed waa garab istaageen lacagta uu kaambeenka ku galay ee uu doorashada ku soo istaagay mid anaga naga timid bay ahayd anagoo shacabka Soomaaliyeed waxaan dareemaynaa oo arkaynaa in dalay iyo shisheeye si kasto ay Farmaajo ula dagaalameen inaysan ka guuleysanayn oo haddana masiirsan yihiin war hebelow maxaad la masiirsan tahay shacabka kasbo shacabka kasbo shacabka dareenkooda la imow adiga soo qaado la imow dareenkooda kasbo maxaad uga masiiraysaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ummaddu ilaa hadda waxay aaminsan tahay mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu madaxweynahoodii yahay bay weli aaminsan yihiin anigu taasaan aaminsanahay waxaan ogahay ragga hadda xukunka la wareegay siday ku yimaadeen inaysan ahayn si ay shacabka Soomaaliyeed jecel yihiin inaysan ahayn baanu aaminsanahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ummaddaa jecel waa la garab istaagay magac
إلهي من كل ري ساك شقذن قلي قلم نمذا ما كسب بحق ذلك مريكك وحنو سفرية سينكلور وحنو سفرية ويلمر وحنو سفرية مانكيرو وحنو سفرية روجستر هو يوين بسود دابلي إنتان قارية بصصة كريستي ينكيني مقالة مينيسوتو يميلها أكاوتي هذا كفر رايان العقدة كدريين سي فولونتير لا أو متضبع نباة ين مدحوين هنا وقر بستاقين وحو قري ريكور وحو جبية تاريخ ومدى geeska afrika iyo afrika dhan ku nool aan horay u arag madaxweyn madaxweena soomaaliyeed iyo madaxweena afrikaana oo si nabad intu xilka uga dagay hadana soo faqri ah xilki wareejiyay madaxweyn adduyadan iyo afrikaanka kama ay sadeen afrikaanka iyo maanta nagu daba dayanay ee afrika west africa iyo north africa iyo south africa iyo east africa yaa laga dhawaaqay oo leeyahay madaxweyne xilka dagay oo wali shacabka si doonayaan afrika lagu ma arag baaliye madaxweyne xilka ka dagay oo shilay lacag haysan afrika lagu arag baliir madaxweyne xil ka dagay oo shacabkiisi jacayl u qabaan guriyo u dhisaan horey looma arag record buu jibiyay delay waa masir sayhi idaacadaha Soomaalida fiiriya waa dhawaaqayaan waxay ku leeyihiin maxaa loogu aruurinaya maxay ku leeyihiin maxaa dhacay maxay ninkan dadka u jecel yihiin war ninkan dadka waxay u jeclaadeen dowladnimu u dhadhansiyay war ninkan dalka waxay dadka waxay u jeclaadeen amaanadi loo dhiibtay oo si wanaagsan u maareeyay war ninkan waxay dadka u jeclaadeen in shisheeye keensaday ma aheyn in shacabka Soomaaliyeed kasoo dhaxbay buu idinkuna shisheeye aad iga jeceshihiin shisheeye aad u heelisaan nin safiir ah safiirka imaaraadka ah yaa wadankiisa u dhaxwareegaya lacagaha idin ku sawirayo sideen kugu jeclaada siday hooyada Soomaaliyeed qalbigeeda kugu furta marka wiil yar oo safiir ah oo kula darajo ahayn oo kula qiimo ahayn oo lacag ugu dul sawiraya hebelow way soogtahay hebelow ولعك وقدر صوره وكليه واكن سوماليا انجرني ايه بهد دلة ان ولي بهد دلجري واك واي صار نقضي سوماليا دا عدها سوماليا سوماليا ها سوماليا سومالي ماذا جعل سوماليا يدري سيدتك سوماليا دين يشرف ليهين وكقول يستي وحان كان سومالي ضعفة سومالي مسكينة سومالي ان كدا دعي ولي بيرو عبارها ولي بيرو قاجها ولي بشيل كانوا تورجري ولي بمجرس بلغانو تورجري يان كان يبو كفاري اسوق ميس wato ya safiirka imaaraadka sawirro idin la galay markaas uu idin ku qosliyay caalamkii iyo idaacadahoodi ya kaftan idin ka dhigtay oo idin ku meesariyo farmaajana markuu xilkan hayay adeer wiilka UN laga soo diray ee indhaha blue galaha ee cadaanimo isbarayay ee cadaanimo isbadayay iyo farmaajo farta ugu yeero wuxuu yiri yaa tahay hortaadig safiir sumatid ha dalkan yaa iskale Soomaali baale Soomaali arrimaheeda maxaa faraha ku galiyay ayaa la weydiiyay markuu ka jawaabi waayayna waxaa loo qoray non granted wax la yiraahdo loo qoray dalka isaga baxdaal yiri farmaajo wiilkii baray buu ahaa wiilkii umada baray buu ahaa wiilkii Soomaali baray buu ahaa in dalkan ay Soomaali leedahay Soomaalina dastuur leedahay Soomaalina caalamkan ka mid tahay Soomaalina ay madax banaan tahay kuwa hadda xukunka la wareegay kuwa hadda magaraysay argoosiga wado kuwa hadda aan u jeedno qaabka ay ku yimaadeen ee safiirka u dhaxwarday miyay Soomaali jeclaan kartaa waa maya miyay Soomaali u riyaaqi kartaa waa maya madaxweyne maxaa Cabdullaahi Farmaajo waxaan u rajaynaynaa insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo inuu soo noqdo dalkan uu lead gareeyo ummadan uu xukumo Soomaalina sharafteedii qabkeedii uu dib u soo celiyo hebelow maxaa la maseereysaa hebelow maxaa jala soo gatahay hooyada Soomaaliyeed ee wiilkeedii madaxweynaha ahaa ee wiilkeedii ay jecleed ee shisheeyaha yacada wuu isugu tagay isugu dayay magaraysaa waa ka guuleystay inay yiraahdaan kama uusan guuleysan Soomaali ee Farmaajo waxa ka guuleystay cadaw shisheeye Farmaajo waxa ka guuleystay Kenyan Farmaajo waxa ka guuleystay Imaaraad oo wiilal Soomaaliyeed oo lagu shaqeysto waa kuwa hadda xukunka qabtay ee lugaha u qabteen war Farmaajo shacabka jecla shacabkaana hadda jecel shacabka weeye waxa hadda istaagay shacabka Soomaaliyeed weeye waxa lacagta gurayo hadday baan dhaartay mar labaad baan kugu celin ilaa iyo saaka waa shaqeynay waxaan gurayay hooyooyii Soomaaliyeed oo diyaar u ahaa wiilkoodii madaxweynaha u ahaan jiray inay guri u gadaan dahabkooda u gadaan magaraysa diamondkooda u gadaan jewelrygooda u gadaan u diraan yaan maanta oo dhan gurayaan oo duqbula waan weydiinayay hooyo maxaa kugu kalifay baan oray magaasileed weligay ima soo marin weligay ma dareemin inta uu Farmaajo joogay dowladnimada markaas ay igu horeysay waan niyad jabay bay ku leedahay waxaan dareemayaa bay ku leedahay amaanadii Soomaaliyeed ee beesha caalamka ugu deeqday Soomaali iyo cashuurta umada laga qaaday inuu si wanaagsan u gudbinayo baan dareemayaa xaq buu igu leeyahay waa wiilan hooyo u ahay bay lahayd waa wiilan adeer u ahay buu lahaa waa wiilan aabo u ahay baa ayuu lahaa Soomaalidii oo dhan baa kacday dalleeyay maxaa la masiiraysaa dalleeyay maxaa la ooyaysaa dalleeyay heerka maadan gaarin waad gaari doontaa waa maalintaad quluubtaydii qalbigayga hanatid waa maalinta hooyooyinka Soomaali qalbigooda hanatid
هذا وحي كوسو اللي بيبقى إذا عذاها للتقنيت وتكون في أنا يسينا إذا عذاها قعنتها كويس أو سليمان سيريسي الرماد دلال كلا لجسوا من جورينا ومد الصومالية تكسر سيريسي ما حد عاي مركو فرماجة ما يشك التقي وحد عاي بهالدلاد وحد عاي أبار أبار حقيقة جرتها ورماد الصومالية أبار وصوم مرتي لكن إلهي بالدولة دودي ومحمد عبد الله فرماجة هو جاميني إلهي بمركز كوسو بيجي مشار كيسو سيني مشار كيسو سيري وزير هذا مشار كوداي سيري أبارتو وي كهر تغيرو وي لدى غالبين روبا دايا صوماليا right now ميلو البروبا كدايا أبار مدير تي فرصة سي بير لي ذا صوماليا قلي ذو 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 هلا صوب حال كو هاد أردي أبار مدير تي روب دايا ودوك روب كالا هيري يوغنا يوحي دوني يعني قلي عجارتو كسو قليان عالمكا وبير لي ذي صوماليا أبارت مركاسي لو كريت غري بالصوماليا ودقي سدي روبا دايا صوماليا هاد روبا دايو ومدي لهيبا اوبر واقعي الهيبا ومدي الصوماليين مقرر ساعي ظروفتي كريلكي هاي الهيبا كدو القاضي صوبت هذا اللورديو ابار باجرتي انجي اويودي دالك كوشا غي سجري لو بريو لو مقرر ساعي يونيتي نيشك يقولون انك مقرر ساعي فرماجي النظامي هذا اللو صوف صحي ميل كلا اللو مصعودة وحا اللو صعودة بير ليد الصوماليين فرماجي وهاجي بير ليد الصوماليين فرماجي دالك قوضي ku qasbay kula yiri inay aaminaan beertaan soo goostaan suuqana keenan iyo la dagaalamayaan waxay doonayaan inay macaluul kariyad gareeyaan dad badan bay isweydiinaya duqbalo muxuu ka hadlayaa waa maxay leeyin bal hadalkan aad u dhageyso beerleydi Soomaaliye roob baa u daay galay baa u soo goayso moos baa u soo goayo macan baa u soo goayo liin baa u soo goayso dalay waxay dooraysaa markay dalaga uu soo go in maraakiib galay dhacday laga soo qaaday wadamada shisheeye in dalka lagu soo daadiyo wiilkii iyo gabadhii beerleyd ah ee beertooda qodaray ee dalaga u soo baxay suuqa markuu galaydiisa la yimaad galay cagaartoy oo qoladan hadda toogsanaysay dhawaaqaysay doonaysay inay ka taajiraan iyo bakaaraha iyo suuqa bakaaradooda ee Soomaaliya ku daadin rabaan oo wiilka Soomaaliyeed gabadha Soomaaliyeed ee beerleyd ah in wax laga gadan waayay dooriya inay gaajo dareemaan bay dooriya inuu niyad jabo wiilka beerleyd ah iyo gabadha beerleyd ah inay iyadabto ayay doonayaan oo sidaasi markaasii lagu shaqeysto oo lagu taajiro oo 300 milyan dhacay oo kale to ay soo baxaan wadarkay saad Cabdiraxmaan Cabdishakur oo waligii oo muawana meel lagu qabtay meel laga qabtay ana garanay oo badda Soomaaliya Shilimaad u gatay oo umadu la socoto ay garanayso taariikhdiisa iyo CV-giisa yaa ugu hore waxa la yiri waxa loo magacaabay wuxuu noqonayaa nin kaalmeeyo nin gargaaro ergaga gaarka ah dastuurka lagu tumaraya waraabaar hadda ma jirtee roob baadaayo ee hala dhirigliya beerleyda Soomaaliya waraabaan ma jirtee roob baadaayo ee garaysay beerleyda hal loo keenay mashiin wax ku fashaan war beerleyda hal la dhirigeliy war galay dhacday iyo caalamkan wax laga soo toogsaday umada Soomaaliyeed godbay ku rudisay infrastructure wareegsan umada Soomaaliyeed hal loo sameeyo dhageysadka hadalkaad u dhageysto maanta waa masirsan yihiin oo waxay dareemeen madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inay shacabku jecel yihiin wallahi waanu jecelnahay waanu jeclaan doonaa waan si jeclaan doonaa insha Allah haddu Ilaahay war waaska duqbalo waha madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qiimaha umada Soomaaliyeed ku dhaxlaha umada Soomaaliyeed ba maanta muujis afrikaankii ba maanta tusaale u soo qaadanaya oo kule maana arag intaan nooleen taariikhda intay jirtay afrika inta la gumaysanay afrika intay xorta noqotay waligeen maana maqal bay ku leeyihiin madaxweyne afrikaana oo shacabkiisi wax u gadayaan oo shacabkiisi wax u raadinayaan oo shacabkiisi leeyihiin waana ku jecelahay laba arag madaxweyne la dhagax tuuro madaxweyne la bursado madaxweyne la cayirsado madaxweyne umada la caayo madaxweyne wax laga sheego iyo la arki jiray xaqiiqda dhabta waa taariikh record ah oo afrika ku soo kordhay wiye inta soomaalida ah ee madaxweynaha guridhiskiisa ka qayb qaadatay meel kheyr qabta ilaahay ha idinku bedelo sharaf baad mudantihiin cizi baad mudantihiin niyadda la idinku haya madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo insha allah wuu nahabeyn doonaa wuu hagaajin doonaa hadda shacabka soomaaliyeedna system wareegsan iyo siyaasad wareegsan buu noo keri doonaa aan kaga guuleysana shisheeyahan hadda dalka qabsaday ilaa dalku hadda soomaali ma qabsan hadda wadarkaysan wiil yar oo carab oo safiir oo khamiis wato yaa maalin lacag banki ka soo qaaday maalinna ku celinayo leh baahano waa karaayo qaado isku sawir la bahdilayad u jeedaan wana farmaajo markuu joogaba safiir dabahdil jiray may ma safiir arki jirnay waa may waxaan arki jirnay madax diyaarada ku soo dagtay madaxweynayaale madax raisul wasaarayaal soo dagtay arki jirnay beesha caalamku si sharaf leh ku timaada arki jirnay laakiin hadda waxaan arkayna madaxweynaha naga iyo magaraysa ay safiir hoos urdi safiir la isku soo sawiray boqolaal kun oo safiir badalka joogto laakiin safiirkan wuxuu na dareensiinaya oo shacabka Soomaaliyeed dameer dameerkooda u dareensiinaya inuu asaga guuleystay imaaraadku soo noqday ciidamadii caloosha u shaqeystayaasha ay sameyn dooraan oo siyaasiyiinta la kala gadan gar oo dhaqaaq qaraha u dheer
مدح وين وقرب تاجرنا هاي إن شاء الله مدح وين محاب بلافر ماجو اسمها جورجيس والله عندهم تنجح أوه الرئي مركل الله ديكو إلا نجح قدام بيا مركيم جريس على دمستر إلا مركو أجوريو توس بعض الله عندهم تان هم سيران دللي ها أويان دللي ها إزوحان دللي ها عيلا ها عيلا ضان دللي مدح وين محام عبد الله فرماج مدح وين شعبه كوا هذا يمين كوا شعب ما هنا كوا صفير رئ هاي كوا ذل كينا إني بربريان دوني أيها كيسدي لعقب كوسو بحي هريب أنا قش كي هذا كهر أنا والله فجرو مدحونا حاب لا فرماجو شيل العقد دورشده كموس بحين أصلاً شيل كوب بحين بيبقول حلبان دورة تيادياد مدحونا وانا كجعل هاي شعب كصوماليين إني كجعلهم وكو عدين انت دمن شعب كدمرو شعب كدمرو هكارم وناجن هكارم تاريخ صومالي كريمه وتاريخ افريكا ودن او كغلي دوروي وتاريخ عالم كودن لوغه شيكين دوروي وتاريخ تي في عالم كودن اي شيغي دوراوي ها دواقان دلي ها اويا دلي ددكينا واخو قبطه شعبكينا واخو كوتين كينيا واخو كنقون ميسيد ايتوبيا واخو كنقون ميسيد امارات واخو كنقون ميسيد صومالي دقبلوا او كجعلاد واخو كنقون صومالي دقبلوا او كو استاغا واخو كنقون صومالي دقبلوا واديغا كو امنو اياد واخو كنقونيسا مدخويني محمد الله فرماجو وانو جعلناهي وانو سي جعلان دونا إن شاء الله أنت واحد بحصتي غير الله يدي كبدلو أنت دمنا فضلا ولا ريال كقيب قاتها كقيب قاتها ريكورد بانو جبني تاريخ بانو دقني مدحوين أفريكانة وقول شعب كي سودي سيان الدوية ده كمدعين أفريكا ريكورد كاسان دقرينا مدحوين هنا وحن نغندونا مدي أفريكانكا مدح دوضو صوصعتو يكود دبا ضيدان ورود مورو النغضو وتصارو النغضو وأفريكا اللي يريه ده صوماليا مدحوين محام بلا فرماجة تاريخ دقني مدله المامي كرمه آدي آد بايدي سلام يا دمانتي